madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siiraanyo oo wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa xadhigga ka jaray dugsiyada sare ee boarding ee dabeelaweynaha dubur oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolkaasi saaxil dugsiyadan uu hirgeliyay ururka dan iyo duco waxaana intaasi ka bacdi munaasabad ballaadhan loogu qabtay dugsiga sare ee boarding ee dabeelaweyne munaasabadaasi waxaa goobjoog ku ahaa guddoomiyaasha asxaabta qaranka musharaxa madaxweyne ee xisbiga ucud madaxweyne ku-xigeenka hore ee somaliland mayrarada gobollada saaxil iyo maroodi jeex barasaabka gobolkaasi saaxil siyaasiyiin salaadiin aqoon-yahano haween waxgarad iyo dadweynaha deegaankaasi intay munaasabaddaas socotayna waxaa halkaasi laga jeediyay hadallo kala duwan ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dan iyo duco xaaji muuse dalab iyo xubno kala duwan ummaddii nagala qabatay iskuulladan ee nala dhistay ee dhaqaalaha bixisa baan u mahadnaqaynaa. Dowladda hadday tahay iyo hadday qurbajooga tahay iyo hadday qulqulojooga tahay iyo hadday shirikadaha tahay iyo hadday tahay hadday muxuu kadiri wasaaradaha tahayba iyadoo dowladdii haddana wasaaradaha tahay khaasatan wasiirta wasaaradda tacliinta ayaanu aada iyadana ugu mahadnaqayn. Iskuulladaas dhismayihiin waxay ka kooban yihiin 16 daraasadoodsheegay gobolkaasiyada lafteeda waa loo baahanyahay mararka qaar guri oo kuwa masaaxi ah oo ardayda ah waxay isku noqonaysaa 1,216 dollar baa ku baxay waxa awogeliyay labadaa iskuul aanu ka qaadanay dhismaheedii iyo nabadaynteedii iyo qaramaynteedii iyo hubka dhigisteedii iyo lacagteedii iyo distoorkeedii iyo axsaabta furisteedii iyo baasaaboorkeedii iyo dawa somaliland nin galay iyo nin galaday waa la ogyahay waaryaanna la odhanin waa qarandumin ilaa waa ceeb weeyaane kow waxaan muxuu ahaayay ugu baaqayaa shacabka reer somaliland waan ilmaadeeryaalow waxgaradku waana yaqaanaa dhagagaalaha tifiyada wax ka caaya dawaar naga celiya somaliland dib hawjaankoysa tacliinteeda oo ha ku salayso farsamo gacmood maanta intaas oo kuna arday may shaqo laadani waxaan leeyahay kasoo baanu kaga baxayaa waa farsamadii gacanta aynu dib ugu noqonno oo yaan la caayanka tumaalka oo yaan la caayanka biraa tumaal oo yaan la odhaninka soo tumaal war ninka wax tumaa waa sharaf muddo 4 sanadood inka badan dagaalkanu tuminayay dad lagu tumi karo xumaana may ahayn inaa waa mahaddaraayi maanta xafada wanaagsan baanu joognaa dugsiyada usoo kudhay somaliland baanu joognaa waxaan imaandaqayaa cid kasta oga horeyso xukuumaddu dhankooda iyaguna waa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha asxaabta qaranka iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga ucud iyo xubno kale waxaanay tilmaameen waxbarashaduna waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini-aadanka ah investmentka ugu weyne ilmaha la geliya weeyaan madaxweyneheena axmed maxamed maxamuud siiraanyo deerta dadka annaga role modelka noo ah maaan ku dayayna ayuu ahaan jiray waa dadkii ugu horreeyey ee malaha maslisa kaga qaatay dee waxbartaba marka wuu garanayaa se uqudhiisu qiimaha ay waxbarashadu leedahay kulligeyna waanu wada garanaynaa qiimaha ay waxbarashadu leedahay oo ammaanay waana mataysteen deegaankan may sayid sayidoo waxaan u odhanoo ugaada ninka ina cigaal markhaatuu fura ilaahay inuu xurmi muuda horta ninka ina cigaal maxaa lahaa jiraa cigaalku markhaatuu furay mama laga noqon atirtaa wuxuu sheegay reer saaxiley dadka u gubsan yihiin gaara qaraanku qaraankeeda markaa taasina ammaan uma baahna halkan maalintiina furaayana waan joogay dadkan badana may joogin shakina waa la qabay xaaji muuse aan halkaa iyagoo banaanka kuma waxaan ku lacagtan xaggeed ka haysaa waa raadin maalihi waxaan ku admaniyo gacafurnaanba lagama sheega xoolaha haysaa bal madis anu horta oo daarahaga qaar badan iiri hadday kalifta waan imanayaa mudi waana dhisayaa insha allahna waan isugu maynaa horta malahaga wax kuu suurtagal xaajow daarihina maa diibin ilaahay ku aqbalay ducadii malaha dadka mustala baa ducada aqbalay lamay dhahdee jamaal baa malaha xeer inoo sameeyey wuxuu kaftanka ma furo maanta anaga kaftanka iska diinayaa waxaan laakiin la qabaa marwo shuki xariir dhammaan sifooyinka ay ku tilmaantay madaxweynaha baa la qabaa
madaxweynuhu waa madaxweyne deesa wax halka ayay aanu tartami maayo intaas aan ugu daraya isagoo awoodo qaranka haysta inuu waa tartami maayo waa madaxweynkiisa lagu dari doonaa taana hadda sidoo kale iyaguna wax halkaas ka hadlay ha wasiir aan horena waan ku lahayn inba ka wixii ka dambeeyayna gacan waan ku leenahay wixii uu nooga baahdo maanta halka laakiinse waxaan jeclahay inaan ambulance aan dacar buluug ay dhowr jeer weydiisatay maadaama ay ku soo biiray iskuulkan oo isaguna ardayda ay imanayso arday badan oo intii magaalada ku deganayd kusoo kordhayso dhowr boqol gaadhaya inaan ambulancekii aad aroorta iga soo doonataan hadda intaa markaan ka gudbo wasaarad ahaan maadaama 800 oo arday ay dhiganayso labaan iskuul waxaan ballan qaadaynaa inaan ka dhisno xarun caafimaad haddii alla ka dhigo aanu weliba ka dhisi doono insha allah sanadka dambe miisaaniyadda kadib aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa intina waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxaanu sheegay gudaha dunida dhexal ee fursad mashruuca qiimaha badan waxaanu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maskax maruq iyo maalba dhismaha hawlga waxbarasho waxaan dhiirigelinayaa mashaariicda horumarinta ee dalka waxaa xukuumad ahaan diyaarahan ahay inaanu gacan ka geysano sida ay shaqayn lahaayeen Ismaan Axmed Ismaan Telefishinka Caalamiga Star magaalada Hargeysa.